ودني محي كلتها حلك الصومالية أفرين وصفدان ورادنا مدنمة الصومالية ومقدس أدنا محي كلتها نو ورانا قهرانو قوني أقوانسي من دونينا أدنا هابرتاين إنكي أروسو أدير كينا ليواي ورادنا محي كلتها دولود ده وصل أدك أو أدنا يا مين أي حمر حسابكو جرين حانديه كراهي أدنا محي كلتها بووي آه فدرال إنا أديري أديك أنا محي قواندو دمر كواجيت كغوان warbal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda war kala maane waxa la yiri war kala maan miya la yiri masa kulmiye arriyadaha waa kay anan waxa la la warramee xaal la yiri war waxa la yiri keenen kala maan markay keentay iyo koox wax falan qaysa oo wada kabiirina oo hada la keyrkeyrin oo kaftan siyaasi ah wixii jira ku soo kooba kulmiye kaafisay noqotay oo lagu kalsoonay kursi uma bukaan iyo inay dawlad kiciyaan kaambeyna uma soo biyaan kooxa gooni ah oo lagu ma karo keenen kabaha iqaad oo lagu ma karo keenen kabaha iqaad miyow yiri abwaan abdimalik haaji gabeegiisi keenen oo dheera intaas aan ku soo koobayaan si badine war intaas aan ku soo koobayaan ku xasuustay waxa la yiraahdaa ankoolkii maqaayado cadaada ka furta kala maan la yiraahdaa warangoolka waxa ka sii horeeyay maqaayada si dhaxdhigay abwaan jamaal abdunur ya jamaal ku seeshinayaan safrahan isku ogeeyna shimo maqaayad shaahadana dhagax dhiga jamaal ku sii hangoolkii galmud kala marona breedhaha waa la walaateen warkay waxa la yiri ugxanto xabaala ay xuxay intuu yahay xarga uu gumaystay xiriya xeelada jira xaalka waxaad ismoodsiinaysaan inaad xorowdeen xidigaha cirkay ku jirtaa xaq iyo miisaan buda xuriyad lehdan sinaha ku wareegan deeriya waalanta gaboosa waxaa kaloo la yiri nin xisaab kamaayaan ohoon xumaha moogeyne war maanta waxay ku beegan tahay la yiri 20 June 1916 markii dastuurkii soomaaliya afti dadweyne loo qaaday arya taariikhdaad sheegta 19 sano ka soo wareegtay dastuurkii afgambiya waa tan la kula meereysaa iyo dastuurku waa qabya hala dhameystire war naga tagnay wax ogmaahide 1916 halkii habeenkii 23 October miya military ku maamayn dastuurkaas dastuurka aftida loo qaaday iyo dawladdii shacabku soo doortay kuwii afgambiyay kuwaas ay dawladnimadii Soomaaliya burburiyay dhibaatada ilaa maanta socotana sabab u ah dastuurkii military afgambiyay markii military la afgambiyay maxaa dastuurkaas dib loogu soo laaban waayay ilaan isaga heshiis lagu wada hayay war dastuurkaas dadkii talada la wareegay danahooday ka dhacarkii waayay sababta wuxuu qoray hatta nin haaskiisu dhalasho sheeyay haysto dalka madax kama noo karo haddana waxa dalka hoggaamiya ajaanib dhalasho sheeyay haysta war kurburoogda Soomaaliya ajaanib ma ah laakiin baasaboor ajaanib haystaan war yar inta dastuurka Soomaaliland 79kii ba loo xuday waxaana ku qoran nin naaga ajaanib qabayna inuu madaxweyne dalka ka noqon karin ninka dalka madaxweyne ka noqonayo qurba joogana inuu ugu yaraan 10 sano wadanka joogo horta gaboosa Soomaaliya markaan ka warramay maagno Soomaalilan haadugu kuda Soomaaliya ma isan ka tirsaneen sabaad ha ku dileen horeena war ma haysane xalay hobiyo looma kala harin waaw filay mayayga ma hayila la soo wada qaatay war markaba giirida heemaalanka baahanya la kaari abdulle ma dawladda qadar aan tagti wax badan ba dhagxaan la dhigay ba dhagax kala la dhigay masir waxa hobiyo isku kaalayo ay ka yiri warwarka waa la waalateen xala waxa la daahfuray dib u dhiskii dekedda hobiyo arben hadib loo dhisaa ma ha awal yiil war way kala yaab le maalanka wal dhisaa ogaayne may kale xali waxa la dhisay ya kale war dad wax maqlaaye ma ahidine hobiyo waxa isugu tagay masuuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha ku xigeenadii aqalka sare iyo golaha shacabka madaxweynaha galmudug gudoomiyihii gudiga golaha hoggaaminta habar gidir ganacsato iyo siyaasiin fara badan iyo odayaal dhaqameed iyo bulshada noocyadeeda kala duwan waxaana la yiri isku tashanaynaa nin walba u jeebka gacanta gali lacagtii dekedda lagu dhisi lahaa inteedii badneedna waa la sheegay hadda halkaas kala dega maraakiibtiina hadda wixii ka dambeeyay war ninka ugu horeeya jeebka gacanta gali Yuusuf Garaad Cumar oo 10 kun ka soo bixiyay war lacagta dekedda lagu dhisayo waa 9 milyan shirwa wuxuu yiri 10 milyan beeshayda bixinaysa 4 kale beelaha kale ha bixiyeen war
أخر عبد الله جد شرور ما يقو بحية سقو قدامي ما هاد عود ما يقو بحية تولد فدرال كان يقل مدونة محي بحنا يان ورمد عوينا قرقر وحويري ودل يدكت لو تقل يا نسينا وربنا ما قيد يبتدر سيلة تاي وربنت لان مرة اسكت شطيه قرع على حرق الله جرر با أريانا هو حبضنا اللي يرد كده هو بيوال لنسا او اي نسم ويدي هذا سدي با الله بالله بي هلا قد بيان لين هاي وحان ندي لهاي او دقار دادو لا ديل ماتكت انتي ان دافين اي ديبي دقار دادو لا ديل ماتكت انتي ان دافين اي ديبي ما هنو ودقار تكوباد وحاق لي دولة قدر او هده كور بلان قادين اي ديسا يسود كده هو بيو ورسيدي ودد اف قوي مقدشة هو مستي مي هو مستي ايضا ورقدر واحد في الايانا وحباكو باغنه وكيل كده من لو يدي ور وكيلكو ما كفتما سؤال حسنا لما هو يدي كرو اما قو سيدا مي بيري ورور ما هيسيني وياشي مدرش حسبية ده قرن مدح لوها وطيلا يربورك كوي اولو تركو قولي يهي دقينا اللي يري ما ديارة ديكاك دوا دينا ويرد ربان وروح اللي يري عرابة فردي با قوسيي اريانا هني ما تسوق ايسان سواسعون لو ما تاك هلو ورنين فردي كاك وجيه ده لو ما سر جوكس ده اللي يري ورلان كياد قوا فردي دكارك واي روكس تهين مكارك اوال يري ورورك احنا قوا لليني وضياشي وري سوسارين مانت ورده رمورات في الدجي اللي كبيرة والاري يوغم قبلك كجران هذا لنا ورودياشي يا مشرح هو هورتا ايغا ورودياشي هوتيلك ايربوتك دهديسا وحالي ري باش عالمك ايو قد وادين هيا هي باش اللي حادي قد وادين ميا كربي نغوت عاشغا ان اندب قرقور تي ميا يلماري ورودياشي انتان ودوين وقحر من ايو قد اقلين ورور كوان دقلو بساني ودياشي ورصحافه دي سوسارين بالير وحالي ري هادين baarlamaanka waxaan ugu digeynaa inaysan ansixin afarta xeer oo gudigu soo diyaarsheen si aan dalku qalalaasa u gelin iyo waxaan loo baahneen ayay yiraahdeen warodayaasha waraaqaha ka soo baxa kuwi budlaano kale noqdeen tusbax gooyna ka dhigeen baash warodayaasha warkasto ka soo baxa nimanka buurka saarani dag jalaq u siin maayaan ha ka dheeraha adoogiya jooga u yiri odayaashu wax walba soo saaraan waa weynka xoogaga wadaniyiinta joogo ka jawaabaya war waa weynka xoogaga wadaniyiinta ali geedmiya madax waa kullay salaad inuu kamid yahay aniga caadiga ma saara war abdullahi shaah xasan baa ku biiray war maanta baarlamaanku wixii ka doodeen xeerka qoondada haweenka kadibna mooshina la keenay fariid hadal la gacan galay oo mooyihiya bilowda wariya maanta jeegada lagu dhagay madaxweynaha ma ka keenay mooshinka buda gudoomiyiga kala soconay maday mursalaha ay ku sheenana xukuumadan kalsoonida kala noqonimo yiraadeen war xukuumadu waa waran iyo gaashaan oo mar hore laga gaashaantay aqoonsiga Soomaaliland miyey ka keenay shirkada boota lagu qabtay waxa uu soo kordhiyay mala miyey dhahayn warwarkan tirada badan waa idinku nacay waxay yiraahdeen waa in xeerka qoondada dumarka aan laga doodin oo si duuduba loo ansixiya war wasiir Khadiija Maxamed Deere waxay tiri baarlamaanku waa qabaar moog marka laga doodayo qoondada haweenka ma 4.5 ka doodan dad nus lagu tilmaamay in la fadhiye war mooshinku waa ballaartay laakiin uu gaaray waxaana mooshin kulul laga keenay aadan barra ducale war ma unsiga ka xumaaday mahbuurku ya ta asaguna mooyo bilaabaya tiriheen waraadan barra ducale wuxuu la saftay baa leeyahay madaxweyne ku xigeenka William Ruto oo xilka madaxweynaha hadda macago jiro waraadan barra ducale ka xishooday igaarkiisa nala joogay wariye Abdulkuus Kenyatti ma marka ma buraana orma ora loo yiri hadii uu balad joogo dadku waa isbartaaye buraan soo afar ma warwar ma haysane baarlamaanku maanta ragii dumar ay u kala baxeen war ma kuraasii isla dhaceen war xanaaqa la jilay ee warkiga dhageyso xilliman farxiya muumin daqiiqada dhirif ay qaadatay waxayna tiri rag baa soo istaagaya halkan oo dhahaya dumarku waa inay kuwalitiisa markii baarlamaanka soo galayaan kuwalitiga ragii dumar laga rabaa shame on you warwar ma haysane golaha deegaanka burco maanta dagaal xun baa ka dhacay maayir maxamed muradna waa la feeray baa la yiri war burco ayaantan waa kacsanto waxaan maqlay magaalad lagu dubi jiray canjeera etiopiyaanka daafida la yiraahdo in dab la qabatsiyay wargeysa ka casan oo muuse biixi wuxuu yiri qoladii shirkana ugu timid qabaar moog aan xaaladda Soomaaliya iyo taariikhda la soo maray waxba ka ogeyn ahaayeen war muuse waaqic ma ahayn oo yiri dadkiina soo fadhiista arriyadaha nabadeed nolol waxay tiri muuse asaga qabaar moog noob maleeya waa u tureynay inaan ka dabageynaa na diideynay warwar ma haysiin ciidanka asluubtu shaqo aysan lahayn bay faragashadeen boorar waaweyn ayna sameeyeen iyo xaflad ay ku soo dhaweynayaan shirki Jabuuti waa sayab lahayd boorarka waxay ku soo sawireen waxa ka mid ah labadii calan iyo labadii madaxweyne laba dowladood oo sinsiman ayayna ka dhigeen abi axmedna waa ku soo dareen sawirada marka waxaan la yaabay
من بحابيس إلى لي ليري مس السياسة فرح الله قال وريا تري اللي عندها رديا فارش يقلن شو بقى هرت تري يا شيخين حلك الله يقعد وقت إلى العاية مش شو بقى الرياضة تري أنا أمري حتى هو بتري يا العصب مقعابي الله هو نحرز ته وحمانت مقدش اللي قد لي سرقال لدي هجرة على راجع عبد كاسو مقدش إن مداك شقيني عم كاها والبلاية دي مي أقعدني كاسو ودي فوناي دي فوقفنا وقت يجلسوا كم دافو الرياضة ملك موت مدة أطال كي لا دلي يا كي واحد دلي نينا وقت جي صداف ما أرتى والله كله رأينا يا الدون كان نيجي كوفة كذانا قيامه وصف كذوني ورنا ما يهور ما هيسانة هذا كور مدحوينه بودا سعيدني وحكومة قشرة يسوي معنا يا من أحد ما من قبل جدي يكون دولة فدرالك كذب من قدومية هاك القصر عبد حاش عبد الله واكي كوبا قين شرود تشه اللي يسوي ما له كذب من قارقار يلفت جرين واكو يبلن قادني واللي بينه جوش دقايا كذب من مدحوينه فرماجة واكي شرود كوبا قين ما قبل جدي إني مقدش يسوي مادين مركو هلا يا بنا هاي شركة دني لقديدي دي عبد حاشين لقديدي سيدا فرماجة لوجي يلاي ما حد عايز سوم مدحويني ما أو رئيس وطن كيما أو أستان تكرن كمان ورنمي أولان كي والديدي والكديدي جري ها مدوينا كحساب تكدره ها وشعب كنا وحي دهدين نك دوران إيش لا دوران نو دور شرمنا أريانا هو عبا هدالين دور شال الله صعدا وانا لاس دورا هدي اللي جره أني قوة حانده لهاي هو نك دادكي سديدة تنستها لا دورا ما نك دادكي سديدة تنستها لا دورا ما ياهو وريا إياه ديدي كرا دور شدا من بين شغي دنبه دا دورتان يلكدين وريا ربطاين لا دورتو دورش دون او دورش ديد هنقون ور دورش والقلي ازدجي ور سده دورش لو قلي يا كراستي بني والبميشو دون يو رراي من دورن دورتا لانا الالي ور ننك الدورن هدو دنت قد ودو والا دورن ايا دلكا قوالا مهوران دورش دون والا مهوران دل دلش والا مهوران دول ربحنت والا مهوران دولة نمد والا مهوران اسفهم قونا والا مهوران ربحياشونا والا مهوران اريانا هو انت ادوات المانتين هدنا وحان كدر لهاي ننكا دادكي ساداد دهشي كريالها لديدي ما ننكا دادكي ساداد دهشي كريالها لديدي ما ننكا دادكي ساداد دهشي كريالها لديدي ما ننكا دادكي ساداد دهشي كريالها لديدي ما